iyadoo maanta caalamka oo dhan laga xusayo maalinta biyaha adduunka ayaa xaflad ballaaran oo lagu dabaaldegayo waxaa lagu qabtay magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug. Madashan waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro, agaasimayaal, madaxda maamulka dhuusamareeb iyo khubaro ka qaybgalayaasha la wadaagay xaddiga biyayarida jirta iyo sababaha dhalin kara in xaaladdan ay sii fogaato. Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo tamarta galmudug cabdinaasir cabdulaahi jaamac ayaa ugu horreyn munaasabaddan furay. Sidaasba waxaa la rabaa in biyo aan muuqan oo la arkin in laga dhigo biyo muuqda. Waa sababta ay wasaaradda iyo baaxda la shaqeysa ugu dadaalayso in ay xeelad dheer la qodo, laakiin si biyahaas hoose loo soo bixiyo ummaduna ka faa'iido. Marka ka wasaarad ahaan galmudug waxaan ku dadaalaynaa, waxaan wadnaa mashaariic qorsho ah oo ground waterkaas ku magacaaban oo aan rabno biyaha dheer dhulkoodsida ku jira in aan laga soo saaro si baahida biyo la-aaneed ka jirta galmudug iyo gaar ahaan Soomaaliya galmudug loo yareeyo. Maanta mawduuc intaasuu daaran yahay inaan la xuso maalinta biyaha adduunka. Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha ayaa sheegay inay muhiim tahay ku dadaalidda wax ka qabashada biyo la-aanta jirta iyo xaaladda abaarta oo aada u adag. Xoolihii way dhimanayaan, dadkiina ma taqaanaa reemiiga aha ama baadiyaha ku noolaa, waa very critical situation inay ku jiraan. Marka wasaaradda biyaha waxaan ku baraarujinaynaa inay ceelashaas dadka u dayac tirto, ceelashaas dadka gaarsiiso sidii biyaha ugu soo saaran lahayd ay juhdi weyn saarto. Wasaaradda beeraha maa kala shaqayn doontaa. Hal maalin laguma dhamayn karo hawshaan, waxay qaadanaysaa waqtiga qaadanaysaa. Waxyaalaha aadka ma taqaana waxaa waaye biyo la-aanta u keento waxaa ka mid a oo saacidayo culaysaadka dhanka mataqaanaa ammaanka oo meelihii aan la wada gaari karin mataqaanaa inaan meelahaas aan ka fulinay ceelal. Sidoo kale waxyaabo badan baa dhiman. Isbuucii hadda lasoo dhaafay waxaan sameynaynay biyo dhaamin oo mataqaanaa naga saacidaysay wasaaradda iyo gobollo kalbani ah. Ugu dambeyn, wasiirka gargaarka galmudug cabdiraxmaan maxamed diiriye makaawi ayaa sheegay in abaarta jirta ay tusaale u tahay heerka dadku gaarsiisan yihiin u baahnaanta biyo nadiif ah, xaaladdana ay u baahan tahay in si dhab ah looga jawaabo. Haddii biyo aysan jireenna, dad iyo dunyo iyo dhir iyo dhagax iyo midna ma noolaadeen. Aasaaska dunida maaragta waxaa aasaas u ah waa biyaha weeye. Annaga ka galmudug ahaan waad aragtayna anagu biyo ma lihin, laakiin waxaan leenahay biyo gunta hoose ee dhulka ku jiro oo u baahan in lasoo saaro oo looga faa'iidaysto maaragta xilliyada abaaraha iyo xilliyada duruufaha adag ay jiraan. Marka waa bogaadinayna wasaaradda biyaha feejignaanta ay leedahay, halna maanta oo kale de aada bay u fiicnaan lahayd xilli xuno abaaraha lagu jiraa. Hadda oday adeera wuxuu noo sheegahay biyaha inay qaaliyoon ilaa 80-60 meelaha qaarkood xal waxaa lagu hayaa 100 baa lagu geynhayaa booyada biyaha ah. Xuska maalintan ayaa ku soo aadaya iyadoo guud ahaanba deegaanada Soomaalida ay ka jirto biyo yari, lagana cabsi qabo in ciriiriga xadiga biyaha ee jira uu sii galaafto nolosha dad badan iyo dunyaba. Cabdullaahi Warsamo, Roblo, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.